Dowladaha Turkiga iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta wadahadalo rasmi ah uga furmaya magaalada Abu Dhabi, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xiisadda sii kordheysa ee u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu booqasho ku tagay Abu Dhabi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Tallaabadan Ankara ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ee si rasmi ah uga baxday dhammaan heshiisyadii amni iyo difaac ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta. Go'aan ay Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu ilaalinayo madax-bannaanida iyo midnimada dalka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay arrimo culus oo ay ka mid yihiin ku lug lahaanshaha siyaasado gobolka qalqalgelinaya, sida eedeymo la xiriira arrinta aqoonsiga Israa'iil iyo doorka la tuhunsan yahay in Soomaaliya looga dhigay xarun laga weeraro Suudaan. Sidoo kale, dhacdadii Ceyndruus al-Subeydki ee Yemen oo la sheegay in Soomaaliya laga dhex tahriibiyay ayaa noqotay fadeexad caalami ah oo cadaadis dheeri ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga oo haatan ah saaxiibka ugu firfircoon ee Soomaaliya dhinaca amniga, horumarinta iyo siyaasadda ayaa wajahaya imtixaan diblomaasiyadeed oo adag. Ma awoodi doontaa Ankara inay dejiso xiisadda Abu Dhabi iyo Muqdisho, isla markaana ay yareyso ismarinwaaga sii fidaya ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Wadahadallada ayaa la filayaa maanta inay noqdaan kuwo miisaan culus leh, maadaama Turkiga uu doonayo inuu dheellitiro danihiisa istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, isla markaana uu ka hortago in khilaafkan uu sii adkaado uu wiiqi karo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Su'aasha taagan ayaa ah, ma noqon doontaa Ankara buundadii dib u heshiisiinta, mise xiisaddan ayaa yeelan doonta weji cusub oo siyaasadeed iyo amni oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta?